subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka subax taakay qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne qorqor oo xalay kulan isugu yeeray midowga musharaxiinta iyo kulamo kale oo lagu ballamay oo looga hadlayo doorashada beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku bilowday madaxweynaha galmudugsi uu aqbalo ka qaybgalka shirka beesha caalamka ee garwadeenka ka tahay wareegkii koowaad ee dacwadda badteena oo si rasmi ah usoo gabagabooway iyo dowladda soomaaliya oo sharaxday natiijada laga filayo maxkamadda puntland oo gacanta ku dhigtay 10 doonyood oo laga leeyahay dalka yemen oo si sharci darro ah uga kulumaysanayay xeebaha puntland booliiska jubbaland oo faahfaahin dheeri ah ka bixiyay aabe gowracay gabar uu dhalay oo lagu qabtay magaalada kismaayo kiisaska cudurka koronaha ee soomaaliya oo sii kordhaya iyo gobolada dalka oo ku sii fidaya cudurkani mosambik oo koox loogu magacdaray al-shabaab ayaa caruur ku dhow uga jirtay iyo in ka badan 10 qof oo ay kooxda al-qaacida xiriirla leh ku dishay dalka niger waa subaxnimo arbaca taariikhdu ay ku beegan tahay 17ka bisha maarso sanadka 2020ka warka subax waxaa soo saaray wariyeena maxamed abuukar dabaasha anigu raxmaan maxamed ayaa dhageystayaal idiin warmaya madaxweyne qorqor ayaa xalay kulan isugu yeeray midowga musharaxiinta iyo kulamo kale oo lagu ballamay oo looga hadlayo arrimaha doorashada dhanka kale beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku bilowday madaxweynaha galmudugsi uu aqbalo ka qaybgalka shirka beesha caalamka ee garwadeenka ka tahay waxaa faahfaahinaya warsoo saareena subax maxamed abuukar dabaashe weli waxaa soconaya kulamo xal lagu raadinayo qabsoomidda doorashada soomaaliya oo ilaa haddana heshiis lagu ahayn madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa muddo bil ah iyo 12 weli ku sugan xafiiska iyadoo doorashada soomaaliyana ay halis weyn ku jirto marka loo eego dhinacyada soomaalida oo aan heshiis buuxa ka ahayn shalay muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor oo u muuqanaya nin door firfircoon ku leh marka loo eego howsha soconaysa xalay hoyga ka degaya muqdisho ayuu ku qaabilay xubnaha midooda musharaxiinta waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen in marka lagu ballamay shirar kale oo dhinacyada midooda musharaxiinta isku arkayaan qoraal kooban oo lagu baahiyay bogga facebook ee madaxtooyada galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qorqor uu xalay casho sharaf u sameeyay xubno ka mid ah golaha midooda musharaxiinta kulankan ayaa ka dhacay hoyga madaxweyne qorqor uu ka degaya magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qorqor hoygu ka degaya muqdisho ayuu casho ugu sameeyey midooda musharaxiinta xilka madaxtinimada ayaa lagu yiri qoraal kooban oo bogga lagu daabacay madaxtooyada qoraalka waxaa intaas lagu daray in kulankan uu hordhac u yahay kulamo guud oo lagu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona waxaa sidoo kale kulankaasi xalay goobjoog ka ahaa oo ka qaybgelayay madaxweynaha hirshabelle cali guudlaabe inkastoo cali guudlaabe saameynta uu ku leeyahay howsha soconaysa doorashada ay badi dadka qaarkood ay ku tilmaamaan mid aada u hooseysa maadaama maamulkiisa qudhiisa wajahayo mowjado siyaasadeed oo aada u xooggan kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh shariif sheekh axmed ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali qeere cabdiraxmaan cabdishakuur daahir maxamuud geelle iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantoodba qayb ka ah midooda musharaxiinta kulankii xalay ee madaxweyne qorqor uu ku casuumay xubnaha midooda musharaxiinta ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay khilaafka doorashada soomaaliya sidoo kalena aan weli lagu guuleysan shirarka beesha caalamku ay garwadeenka ka ahayd ee la doonaya in lagu qabto teendhada fisiyoon ee muqdisho shirarkaas ay weli ay sugayeen labada madaxweyne puntland iyo jubbaland kuwaas oo ina ku sugan magaalada muqdisho madaxweynaha galmudug ayaa unshalay un soo gaaray kadib safar qaartay 12 maalmood oo ku joogay waddankaasi turkiga waxaana weli turkiga ku maqan madaxweynaha koonfur galbeed cabdilcasiis lafta garen oo qudhiisa la filayo inuu soo gaaro caasimada dalka si uu qayb kaga noqdo kulamada looga arrinsanaya doorashooyinka waxaana jira xogo tibaaxaya in madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan madaxtooyada soomaaliya in qaarkood ay diiday yihiin gogasha beesha caalamka ay fidisay ee xerada xalane kuwaasoo ay dalbadeen labada madaxweyne puntland iyo jubbaland oo labaduba hadda ku sugan xeendaabka xalane oo muddo 7 halkaasi joogaan sheekooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda soomaaliya hadda laga diwaan gelinaya ayaa waxaa qayb ka in labada madaxweyne ee puntland iyo jubbaland oo 10 ku dhow muqdisho ku sugan welina aan xitaa tegin madaxtooyada soomaaliya halkaas uu joogo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo dadka siyaasadda duris ayaana ku tilmaamayeen siyaasadda soomaaliya ee joogto heerkeedii ugu sarreysay marka loo eego 10 sano ee ugu dambeeyey dhinaca kale waxaan ogaanay macluumaadyo sheegayeen beesha caalamka cadaadis xooggan ay ku bilowday madaxweynaha galmudug
أحمد عبد الكاري قارقر وشلي المقدسة سو جاريس وأقبله كقيب جلكا شركة بشع عالم كي جرودين ككتة إلا فيل ينتهن ده في سيون اللي جو قبتم وكيل كحوجيها جود يا قرن مدب مدباء سمالي أمباستر تشيمس سواني سفير كمريكان كا دون اللي مموتة يا لبود بقول ما جارجارة سل شلي المقدسة كل قاتي مدحوين قارقر وحنا بدي كل مدة سحقة اللي جهلا يشيجين إن مدحوين قارقر الوعد هذين يدرب كأه بشع عالم كأيوسو جيس كقيب جلكا شركان ما دام شركان ويا مد قرن مدب مدباء جرودين كتلان الدون يا إن شيء رسمي اللي جارو doorashada Soomaaliya maadaama waqtiga doorashada laga sii gudbayum ila wareedii lagu kalsoonaan karay risaala u sheegay in Yamamoto iyo James Swan labaduba ay ku cadaadiyeen madaxweyne Qorqor aqbalka shirka beesha caalamka ee garwadeenka ka tahay ee xalana ka dhacaya Qorqor oo kamid madaxda dowlad goboleedida ee taabacsan ama raacsan Villa Soomaaliya ayaa la rumaysanayay in dhorkii toddobaad ugu dambeeyay ay soo baxeen macluumaad sheegaya asaga ay lafta gareen oo farmaajo u adeegsanayo marka loo eego inay diidan aysan ka qayb galin shirka xalane shirka xalane ayaa ah mid ay dalbadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubaland kuwaas oo Muqdisho ku sugan hase yeeshee madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo ayaa u arkaa hadii shirkaas uu tago mid uu ku lumin karo kalsoonida iyo shacabiyadda uu baadi goobayay in mar kale uu ku soo noqdo hoggaanka dalka Puntland ayaa gacanta ku dhigtay 10 doonyood oo laga leeyahay dalka Yemen oo si sharci darro ah uga kulumeysanayay xeebaha Puntland wasiir dowladaha wasaaradda kulumeysiga iyo qiraadka badda dowladda Puntland Cabdiqani Ugaas Geelle ayaa ka warbixiyay 10 doonyood oo ay Puntland gacanta ku soo dhigtay kuwaas oo si sharci darro ah uga kulumeysanayay xeebaha Puntland 10 doonyood ayuu ku sheegay in laga leeyahay dalka Yemen sida uu sheegay wasiir dowladaha wasaaradda kulumeysiga iyo qiraadka badda ee maamulka Puntland oo si sharaf iyo hagar la'aan u gutay waajibaadkooda shaqo wasaaraddu waxay ku guuleysatay inay dagaal dheer ku qaado sidii ay wax uga qaban lahayd dadka ku soo xadgudbay biyaha Puntland iyo dadka ku soo xadgudbay kalluunka Puntland dadka dhibaateynaya kalluumaysatada reer Puntland oo ay cabashooyinka badan ka keeneen waxa guul laga gaaray tii la soo qabtay doonyo sharci darro ah oo ka kalluumaysanaya xeebaha Puntland kuwaas oo ku xadgudbay biyaha Puntland iyo hantidii Puntland arintaas muddo fara badan ayaa lagu mashquulsanaa dawladdu ay aad ugu mashquulsanayd wasaaraduna xil gaar ah ayaa ka saaraa maanta waxa lagu guuleystay in la keeno doonyo 10 ah 10ka doonyood waxay ku marayaan sharciiga sida sharcigu yahay baan la waafajinaya lagu xadgudbimayo waxa ay xaq u leeyihiin bay qaadanayaan wixii xaq loo leeyahayna waa laga qaadayaa Puntland xeebaheeda waa ay ku filan tahay inay ilaalisana awood bay u leedahay alla ma hadiis ciidan ku filan iyo dad muwaadiniina oo ilaalinaya intaba waa ay joogan arintaas waxay fariin u tahay kuwa ku soo xadgudbay biyaha Puntland oo maanulba iimaanaya oo kalluunkooda xadaya iyo macaadintooda waxay kale oo u tahay digniin dadka iyagu dadka la shaqeysta oo la og yahay inay dalka gudihiisa ku jiraan digniin bay u tahay iyagana waa lagu raajoogaa waxaan rajaynayaa inay soo noqoto hadii Alla idmo sidii la arki jiray oo Puntland ay ahaan jirtay baddeeda oo nabada iyo dadkeeda oo nabada oo horumarsan in la arki doono Ilaahay idinkiis wasaaraddu tilaabooyinka ay qaaday mid ka mid ah weeye hawlo badan bay qabatay intii hadda hawsha aan wadnay wax badan baan gaarsiinay oo horumar ah dadka iyo deegaanada ay ka soo jeedaan kalluumaysatadu waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono hadii Alla idmo waxa hadda la soo qabtay waa doonyo waxaan rajaynaynaa inay xigi doonaan maraakiib waaweyn hortiina aan ku soo xiro oo sharciga la waafajin doono hadii Alla idmo unba afka ka haya wax sharci ah haystaan inay biyaha Soomaali Puntland ka shaqeeystaan iyo inay kalluunka qaataan wax sharciyadu ay u haystaan haba yaraatay ma jirto waa waddanka aynu deeska nahay oo Yemeneed wixii kale oo hadda ku dhex jirana waa soo bixi doonaan hadii Alla idmo waxaan ugu baaqayaa doonyaha Puntland sharciga ka haysta oo kalluumaysanaya waxay leeyihiin xuduud loogu talagalay oo aysan soo dhaafi karin waxa la doonayaa inaysan dhaafin xuduudkooda mail ba jira ugu qoran shatiga wasaaradda xeer hoosaadkeedana ku qoran mailka wixii ka sokeeya waxa xaq u leh dadka reer Puntland oo ka shaqeysta xeebaha oo horiyaasha iyo laashashka yar ruuta doonyaha sharciga haysta waa inaysan ku soo xadgudbi karin xuquuqda dadkana aysan ku tuman karin ayna Booliska Jubaland ayaa faahfaahin dheer ah ka bixiyay ba gowracay gabar uu dhalay oo lagu qabtay magaalada Kismaayo waxa ka waramaya wariyaha Cali Xasan
ciidamada booliiska ee magaalada Kismaayo ayaa kadib howlgal ay sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen aabala sheegay in habeenkii Jimcihii la soo dhaafay oo magaaladaasi ku gowracay wiil yar oo dhalay afiyeenka ciidanka booliiska maamulka Jubbaland gaashaan la jaamac Axmed Xasan oo howlgalka dib warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyay inay gacanta ku soo dhigeen aabahaasi baaritaan dheerina halaamaha amniga ku wadaan gaashaan la jaamac Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in howlaha baaritaanada ah marka la soo gabagabeeyay kadib aabahaasi la horgeyn doono sharciga waxa uu intaa ku daray in waxyaabaha maanka dooriya ay ka mid yihiin waxyaabaha amni darrada sababa ayna isticmaalaan dadka dilka noocaan ah geysta ciidamada ammaanka ee dagaal xoogan kula jiraan een qodobka koowaad waa mukhabarad drogo weeye oo baasha loo yaqaano xashiish baashaasu meelo badan bay ka timaadaa jahooyin badan bay ka soo gashaa dagaal badan baa lagula jiraa dadaal badanna waa siinayaan laamaha amnigu waxyaabaha keena fisqiga waxyaabaha keena protocol xumada waxyaabaha keena corruptionka iyo amni xumada bay ka mid yihiin baasha marka iyadoo aanu xoga badan ka hayno meelo badan oo ay ka imaan jirdana iyadoo ayayna soo gaaran aanu jeclahay xogaheeda iyo informationkeeda inayna soo gaaraan waxaanu gacanta ku dhignay mid cadadkeedu 14 la dhan yahay waxaa dhacday xitaa qodob hadda isaguna qodobka labaad oo halka noogu qoran oo aad dil dhacay waa 12-kii bishii 3-aad 2021 kiiska dilka oo dhacay sabab waxa uu ahaa waxa manduriska la yiraahdo wuxuu dhacay 7 saac iyo bar habeenimo nin baa wuxuu qabay gabar da'diisu 20 jir bay ahayd waa nin dhalinyaro ah dadka mustaqbalka soo ifaya ka mid noqon lahaa xaaskiisi oo ilmo hal sano iyo 3 bilood haysta oo guriga u joogay wuu garaacay gabadhii si falxun buu dilay gabadhii way soo xalaftay saldhiggii bay timid dhacdadii bay soo gaarsiisay xilligaasaa saldhiggii wuxuu ka howlgalay sidii uu u soo qaban lahaa eedaysanaha faldembiyeedka gurigiisa dhexdiisa ka sameeyey waa la soo kaxay waa la keenay haddii la keenay ooreysiyo badan laga qaaday waxaa la ogaaday inay labada qof oo keliya ahayn ilmana ay jireen sida ay sheegtay hooyadiis gurigii baa la tegay ilmihii haddii la waayay meelo badan buu ku meeraystay afrika ugu dambeeyey booliiska iyagoo isticmaalaya tabaha iyo farsamooyinka siraha khaaska ah lagu soo saaro waxaa u sahlanaatay in ay kaga hadliyaan oo xaqiiqda soo dhaadhaco u sheego yiraahdo wiilkii anaa dhalay waana dilay tan saddexaad waxaa jirta lacaga soo gelaya waddanka la soo gelinayo oo lagula dagaalamayo burburka dhaqaalaha burburka ganacsatada iyo burburka nolosha bulshada lacagahaasu waxayna kaga yimaadaan sida hadda u badan dhinaca koonfurta tan hadda ugu dambeysay oo 12-ka hadda bisha tan iyadana 6 saac habeenimo gacanta lagu soo dhigay iyada iyo doontii aysa codkaasi waxa uu dambeeyey warkii wariyeyna Cali Xasan ee ku aadanaa booliiska Jubbaland oo faahfaahin dheeri ah markaa ka bixiyey aabo gowracay halka horey gabadhii kugu sheegnay waa aabo gowracay wiilkiisa oo dhalay oo markaa lagu qabtay magaalada Kismaayo kiisaska cudurka corona ee Soomaaliya ayaa sii kordhaya iyadoo gobolada dalka uu ku sii faafayo cudurkani wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaska u dambeeyay cudurka corona tirada 24 saac ee ugu dambeysay ee laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka ayaa gaareysa 968 ruux waxaana cudurkani laga helay 109 ruux oo ku kala sugan Soomaaliland Koonfur Galbeed gobolka Banaadir Jubbaland Galmudug iyo Hirshabeelle waxaana cudurkani laga helay 68 qof 24 saac ee la soo dhaafay dhimashada ayaana markaa ah 6 qof oo gobolka Banaadir ah Soomaaliland oo 2 ah iyo Koonfur Galbeed oo 2 ah waxaana cudurkani ka bogsatay 47 ruux tirada guud ee laga helay cudurkan guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa dhigaysa 9437 ruux waxaana ka bogsatay guud ahaan dalka 4306 ruux halka dhimashada guud ay tahay 385 qof wareekii koowaad ee dacwada badeena ayaa si rasmi ah u soo gabagabooday iyadoona dawladda Soomaaliya ay sharaxaad ka bixisay natiijada laga filayo maxkamadda markale maxamed abuukar dabaasha ayaa faahfaahinaya sida uu baahiyay xirlaaliyaha guud ee qaranka
سليمان محمد محمود ayaa sheegay in la soo gabagabeeyay wareegi koowaad ee dacwada dhanka afka ee Soomaaliya 16kii Maaj iyo shalay ee ayayna ku ekeed ergeeda Soomaaliya ugu matalaya maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ waxa hoggaaminaya ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxana la sheegay in xubnahan ay ka qayb galeen shalay oo la soo gabagabeeyay wareegi koowaad ee dad afeedka dacwada la xiriira badeena ay murunka gelisay dawladda Kenya xirlaliyo qaranku waxa uu bogaadiyay sida habsamida leh ee qareenadeena u doodaya dalkeena u soo bandhigeen xujooyinka cadcad ee muujinaya xaq ahaanshaha gal dacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadiida caalamiga ah ee la xiriira xeerarka badda waxaana sidoo kale uu yiri waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan ku guuleysano gal dacwadeedkan maadaama Kenya waxyaabaha ilaa hadda aan laga helin dokumentiyo sax ah ama muujinaya waxyaabaha ay ku doodayso wuxuuna xirlaaliyuhu sheegay in wareegga koowaad ee Soomaaliya la soo gabagabeeyay lana sugayo wareegga kale xiga waxaana wareegga xiga uu yahay maalmada Khamiista bari ay dowladda Kenya laakiin waxa la filayaa maanta Arbaca ah in go'aanka maxkamaddu ay soo saarto haddii jadwalkeeda maxkamaddu uu isbeddel ku yimid maanta oo taariikhdu tahay 16ka bisha 3aad 2022 waxa hoolka maxkamaddu ku soo gabagabeeyay dood afeedkii qareenada dowladda Soomaaliya ku metelay dacwada badda ee kala dhaxeysa Kenya waxa qareenada Soomaaliya metelay si faahfaahsan u qeexeen aragtida ee difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadiida caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha customary law-ga iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaamadeeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance-ka qareenada Soomaaliya matalay waxay sidoo kale si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay waxaan halkan umada Soomaaliyeed uga sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhamaanteen anagoo mideysan waxaan diyaar u nahay difaacida gobolnimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya waxaana rajaynaynaa in difaacaas aan ugu jirno umada Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo umada Soomaaliya dhamaan ay ku wada farxaan maanta halkaas waxaa ku gabagabowbay wareegii xirlaliyaha guud ee qaranka Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in la soo gabagabeeyay wareegii koowaad lana sugayo wareegga labaad ee goorta ay bilaabo doonto oo go'aannadaas dhan waxa laga sugayaa maxkamadda cadaaladda ICJ waxaana la sheegay in go'aan walba maxkamadda la gaarsiin doono xubnaha Soomaaliya ku metelaya maxkamadda oo ku sugan magaalada Hague warar soo baxay shalay ilaa xalayaana sheegay in dowladda Kenya ay mar kale soo laba kacleysay inay dalbatay in la siiyo waqtigeeda maalinta bari oo qamaysa oo wareegga labaad ee dacwada oo Kenya ay leedahay dood afeedkeeda xeerlaliyaha qaranka ee waddankaasi Kenya ayaa la sheegay in shalay maxkamaddu soo gaarsay warqad uu ku cusanayo in Kenya mar kale maxkamadda ay ku soo noqotay fursadna u hayso hadda inay ka qayb gasho waxaase la sheegay dalabka Kenya ee ka qaybgalka maxkamadda ee in la aqbalo oo ay bari ay qamiis ay jeediyaan dood afeedkooda ay ku xirnaan doonta go'aanka maxkamadda iyo in maxkamaddu ay go'aan soo saarto maanta Arbaca ayaana la filayaa maxkamaddu iyo in jadwalkeeda hadii isbeddel lagu sameeyay go'aanada la xiriira codsiga Kenya ah in mar kale maxkamaddu ay ku soo noqoto halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho markana wararka dibadda in ka badan 100 qof ayaa kooxda Al-Qaacida oo xiriir la leh ku dishay dalka Niger dawladda Niger ayaa sheegtay in dab la hubaysan ay isniintii 17 qof oo rayid ah ay ku dileen gobolka Tilaberi oo ku yaalla xadka u dhexeeya Niger wa Niger iyo Mali maleeshiyaad oo watay mootooyin ayaa rasaas oo daa uga qaaday gaadiid ay la socdeen dadka soo laabtay suuqa xoolaha lagu iibiyo ku yaalla magaalada Bani Bago oo u dhow xadka Mali laakiin 18 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerarkaasi ma jirto cid sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi lagu xasuuqay dadka rayidka ah laakiin aagga ay dhibaatada ka dhacday ayaa waxaa caan ku ah maleeshiyaad muntidiin ah oo xiriir la leh ururka Al-Qaacida afhayeenka dowladda Niger Cabdiraxmaan Zakariya oo
warka la xiriira xasuuqa dadkaasi loo geystay xalay ka akhriyay TV-ga qaranka dalkaasi wuxuuna ku dhawaaqay 3 maalin oo broordi qaran ah. Guud ahaan dhegeystayaal, waa nagaynta warkii subaxaad ka dhageysanayseen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Cidii uu sheego waxay dib kaga daalacan karaan barahan internetkan ku leenahay Facebook iyo website-kan risaala.com.